kulan wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa channelka wararka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo si aad u hesho wararka iyo warbixin aan halkan soo gelino. Daawadayaal, fanaanada caanka ah ee Farxad Kabere ayaa dhawaanahan warar la isla dhex mariyay baraha bulshada ay sheegayeen in ay fanaanadu asalkeedu amba taariikhdeeda rasmiga ah ay tahay Itoobiyaan dhalada, halka fanaanada caanka ah ee Farxad Kabere iyadoo jawaab kulul ay ka bixinayso eedeymahaasi islamarkaana ay ku tilmaamaya inay tahay Itoobiyaan. Waxay ku jawaabtay inay yihiin warar been abuur ah, islamarkaana iyadoo asalkeeda dhabta ah ay tahay Soomaali dhalada. Islamarkaana waxay sheegtay in dadkaasi ay waxaasi amba qoriya amba ku hadlay inay yihiin dad beenta faafiya. Islamarkaana hadalada fanaanada caanka ee Farxad Kabere la dhageysta. Haddaad ku cusub tahayna subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like saar, siina share garee, waanad ku mahadsan tahay markasta sidaad nagu xiran tahay. Waa dad badan qabo oo aaminsan in maaragtay codkaygu uu yahay ama uusan Soomaali ahayn oo qof Itoobiyaan ahay. Qaarna waxay aaminsan yihiin inaan maaragtay mixerkan la sheegayo iyo waxyaabaha computerka lagu habeeyay inuu yahay. Laakiin waxaa uga jahil bixin karaa haddii anigii live u heystay, hadday dhageystaan waa shaki baxayaan umalayha. Waa dhageysan doonaan umalayha, kulley waa ogaan doonaan. Esta la yidhaahda cashaq uurkii qalbiga oo badanaa umalaya inay Itoobiyaan tahay, taasay badanaa tahay Itoobiyaan waaye. Marka ayada hadda ka horaan bal life uga qaaday raadiyo, marka dhib malaha waana la isu imaanaya, waxaan stagekaa lagu kala baxaa ku waaye. Waa dad badanaa qabo oo aaminsan in maaragtay codkaygu uu yahay ama uusan Soomaali ahayn oo qof Itoobiyaan ahay. Qaarna waxay aaminsan yihiin inaan maaragtay mixerkan la sheegayo iyo waxyaabaha computerka lagu habeeyay inuu yahay. Laakiin waxaa uga jahil bixin karaa haddii anigii life u heystay, hadday dhageystaan waa shaki baxayaan umalayha. Waa dhageysan doonaan umalayha, kulley waa ogaan doonaane. Esta la yidhaahda cashaq uurkii qalbiga oo badanaa umalaya inay Itoobiyaan tahay, taasay badanaa tahay Itoobiyaan waaye. Marka ayada hadda ka horaan bal life uga qaaday raadiyo, marka dhib malaha waana la isu imaanaya, waxaan stagekaa lagu kala baxaa.